رئيس الوزراء حكومة الصومالية حسن علي قيري أيها وحاو مالت قاري دولاد كما قال هذا مغدشو أي كل سوغيهين داد بركة عيالة وحانا رئيس الوزراء وهلين أيهي حبنا كترسان قولي يسا وزيرا دا حدبا وحادت كاسي راشين لوقي بيه واربحيني نوغاسا ما يساي حاولا دا داود نور iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa deegaanada ku dhow magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ay ku soo barakacayaan dadka ay saameysay abaaraha baasan ayaa maanta waxaa deegaanka Garasbaaley oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Muqdisho oo ay ku soo barakaceen dadka ka soo barakacay abaaraha ka jira gobolada dalka ayaa waxaa booqasho ku tagay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Qeyre. Ra'iisul Wasaare Qeyre ayaa booqashadiisa waxaa ku heliyay gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waxaana uu Ra'iisul Wasaaraha kula dardaarmay shacabka Soomaaliyeed inay isu gargaaraan oo ay garab istaagaan walaalahooda dhibaateysan. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeyre ayaa ka sheekeeyay dhibaatada ay Soomaaliya hadda ku jirto balse sheegay in tani lagu gudbi doono. Waa kan Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Qeyre oo ka hadlaya arrimo badan oo ku saleysan dhibaatooyinka ka jira dalkeena Soomaaliya. Waxaan idin sheegayaa saacad walba qof Soomaaliyeed ayaa khatar ugu jira inuu naftiisa waayo. Intaas ka sokow waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inaan u sheego. Waddankan wuxuu u baahan yahay in dib looga shaqeeyo. Waddankan wuxuu u baahan yahay inaanan ku mashquulin abaar sidaan wax uga qaban lahayn. Wuxuu u baahan yahay inaan dalka dib u dhisno. Wuxuu u baahan yahay inaan beeraheenna falanno. Wuxuu u baahan yahay inaan kalluunka waddankeenna ku jiraan la soo baxno. Wuxuu u baahan yahay inaan isku tanaasulno. Wuxuu u baahan yahay inaan aqbalno inaan waddanka wada leenaha khayr qaybsanana khayraadka waddanka. Waxaan u baahanahay walaalayaalow, dadkii Soomaaliyeed karaamad darro ayaa wareerisay. Dalkii Soomaaliyeed dhibaato ayaa wareerisay. Madaxda ummadda Soomaaliyeed waxaan ku boorinayaa inaan shacabka Soomaaliyeed annagu ugu hormarno sidaan uga shaqayn lahayn dalkeena siduu horumarku gaari lahaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan xasuusinayaa haddii aad ku soo korteen abaar, gaajo iyo xabad, dalkana wuxuu leeyahay taariikha inuu ahaa dalka Afrika ugu wanaagsan, taariikha inuu dunida ugu horumarsanaa. Dadka Soomaaliyeed waa dad aad u karaamaysan, aad u adadag, dhibaatada ay u soo dulqaateenna ma jirta cid u dulqaadan karta. Sidaas daraaddeed waxaan codsanayaa walaalayaalow inaan isu nimaadno, isgarab istaagno, ka shaqayno dalkeenna sidaan annagoo wada leh u dhisi lahayn, cadaaladda waddanka uga shaqayn lahayn, musuqmaasuqa ula dagaal lahayn. Haddii Ilaahay yiraahdo, xukuumaddaydu waxa ugu horreeya ay ka shaqayn doonto waxay tahay inaan idinkii idin garab istaago, la shaqeeyo shacabka Soomaaliyeed, la shaqeeyo qaybaha kala duwan oo bulshada si abaartan looga hortago, kadibna looga fikiro sidii aan uga shaqayn lahayn inaanay dib dambe noogu soo noqon. Sidaas daraaddeed waxaan mar kale idinka codsanayaa inaan Ilaahay u noqonno, Ilaahayna barinno. Waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo isku dhaqana, isku diina, isku midab ah. Wax naga hallaysan male, dalkeenna khayraad baa Ilaahay ku manaystay. Waxaa naga hadlaysan keliya annaga is aamini weyna, ismaamuli weyna. Waqtigaasna alxamdulillaahi waa ka soo gudubnay. Niyadda ha la adkaysto, barwaaqo ayaa soo socota. Niyadda ha la adkaysto, nabad ayaa imaanaysa. Niyadda ha la adkaysto, karaamadii iyo sharafta ayaa soo socota. Inta aan ka gaarayno, waxaan loo kaga baahan yahay qofkii jiifana inuu fariisto, kii fadhiyana inuu istaago, kii istaagana inuu socdo, kii socon laana in gacanta annagu aan ka qabanno. Annagoo isjecel oo walaalo ah, hal maga iyo hal gacan oo la yiraahdo gacanta Soomaaliyeed ku wada socono. Xaawladan Daawud Nuur, TV-ga Afrika Cable, Jowhar.